wararka caawin naga soo gaaraya degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas ay isaga baxeen ururka Al-Shabaab isla markaana ciidamada ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee loo yaqaan Macwisleyda ay hareereeyeen magaaladaasi. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee halkaas ku sugan ayaa caawida Cabdi Risaale ee magaalada Muqdisho u sheegay in ciidanka ay hareereeyeen gudahaanba degmada isla markaana qaarkood ay gudaha u galeen degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale maantay ururka Al-Shabaab kala wareegay deegaanada kala ah Guulane, Daarussalaam iyo Xarga Dheere oo ah deegaanada ku hareereysan degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, General Cabdullaahi Cali Canood, ayaa sheegay in ciidamada ay ku sii siqayaan deegaano kale oo hor leh isla markaana hadda gudahaanba ay hareereeyeen degmada muhiimka ah ee Aadan Yabaal oo ka mid ah deegaanada sida weynka ah Al-Shabaab ay gacanta ugu hayeen sanadihii la soo dhaafay. Afhayeenka ayaa sheegay in howlgalladu ay sii socon doonaan maalmaha soo socda ilaa iyo inta Al-Shabaab laga saarayo deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle oo ah wajiga koowaad ee howlgalka dowladda ay ilaamisay sida uu sheegay. Howlgalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa u muuqanaya mid maalmihii la soo dhaafay si dardara ku socday markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay saldhig u noqdeen ciidamada howlgalka wadaa.